gurigii waa aragtaa soo u baaba'san yahay oo xalay roobka aniga aan ka jiifi waayo waqti kasta saas waa jajabsan yahay emirkiisa waa guriga dhamma marka waxaan jeclahay ilaaha waxna siin karaa. Kani waa muuqaalka iyo codkii ugu horreeyay ee warbaahini ay ka duubto, hase ahaatee waxaa uga soo dhex baxday aabbahani danyarta fursad uusan weligiis rajayn. Isagoo ka hadlaya saameynta uu qoyskiisa ku reebay roob daad wata oo Muqdisho ka daayay ayuu wareysigan siiyey TV-ga Shabeelle, balse saacado kadib markii fariintiisii cabashada ahayd la baahiyey waxa uu helay fariin kale oo farxad gelinaysa. Baafin waxaa la baafinayaa Seen Maxamed Xasan oo da'deeda ay tahay 5 jir, midabkeedu waa maalin. Waa Yuusuf Maxamed Xasan oo aan markan cabashadiisa gudbinayn, balse idaacadda uu ka howlgalay ee Shabeelle ka baafinaya gabar yar oo qoyskooda ka luntay. Tanina waa qayb ka mid ah waajibaadkiisa shaqo ee loo tababaray. Yuusuf hadda waa xirfadle u tababaran shaqada heeganka. Heeganka waa xafiiska ay ku soo dhacaan fariimaha kala duwan ee dadweynaha sida ogeysiiska iyo dhahyada baafinta ambadka taaniyadaha iyo sidoo kale tacsida. Waxaa saameyn baan u geystay roobkii xalay ka da'ay magaalada Cas. Safi Cismaan Cabdulle waxaa markii ay ka soo laabatay qorshe howleedkeedii maalinlaha ahaa lagu wargeliyey in maamulka sare ee Shabeelle uu u baahan yahay mid ka mid a dadkii ay duruufahooda nololeed wax ka soo weydiisay, waxaana lagu amray inay si ogeysiis la'aana kadinka uga istaagto guriga Yuusuf ayna soo kaxayso. Haddaba waxa ay sharaxaysaa sida ay ugu qancisay Yuusuf in uu si fudud ku aqbalo risaaladii ay siday. Wariyihii iyo kaamirmaankii kaa duubayey dhibaatada markaas aad ku jirtay way tageen, dib bay kugu soo laabteen haddana ayagoo fariin kala wada. Ma filaysay in lagu oran doono TV-gii iyo idaacaddii ku wareysatay baad doonaysay inay ku shaqaalaysiiso? Wallaahi ma filaynin taas, mana filaynin, mana ma filaynin. Kulay xaq alla ay ka qoodneed waa faanta umalaynaa in intan la ii imaado wareysi la iga qaado oo haddana TV-gii macla idaacadda ay isoo codsan Shabeelle ay isoo codsatay Ilaahay mahadadsiiyo. Marka kulay haddana waxaan joogaa wariyihii oo waxaan ahay oo Shabeelle. Inkastoo uusan horay uga soo shaqayn idaacad iyo shaqo saxaafadeedtoona, ayaa haddana codkiisa waxaa ku qancay Cabdimaalik Yuusuf Maxamuud Baana oo ah milkiilaha iyo guddoomiyaha guud ee shabakadda warbaahinta Shabeelle. Abuukar Sheekh Maxamuud Abuukar Sky waxa uu muddo 6 sano madaxa sii gelinaysa agaasim guud ka yahay shabakadda warbaahinta Shabeelle. Dhacdada naadirka waxa uu ku tilmaamay isagoo hadalkiisa ururinaya in maalintii uu xab iyo biyo ahaa Yuusuf loo qoray in uu shaqadan helo. Runtii Yuusuf in la shaqaaleysiiyo waxay ahayd wax alla xaggiis ka qornaa. Qof kastaana maalintuu xab iyo biyo ahaa unbaa loo qoray intuu dunida joogo wuxuu cuni lahaa ama uu ku noolaan lahaa. Xilli aan warbixin ka diyaarinaynay kam uu ku noolaa Yuusuf oo kam ay dad barakacyaal ay ku nool yihiin, wareysi markaas laga soo qaaday ay ka soo qaadeen wariyaasha Shabeelle ayaa waxaa daawaday guddoomiyaha guud ee shabakadda warbaahinta Shabeelle Cabdimaalik Yuusuf. Kadib uu ila soo xiriiray asigoo ileh ninka ku jiro warbixinta kaamka barakacyaasha codkiisa aad u fiican yahay, haddii tababar iyo jaans la sii karo oo Shabeelle jaans ay sii karto waxaan ku talin lahaa in ninkaas jaans loo fiiriyo. Cabdimaalik oo aasaaska Shabeelle ka hor muddo dheer ku soo dhex jiray mihnada warbaahinta ayaa fahamsan in astaamaha lagu xusho qofka wariyaha noqonaya ay asal u yihiin codkarnimadiisa iyo balaaqada fasaaxa ah ee cid kasta fahmi karto, iyadoo aqoontuna ay tahay lagama maarmaan. Si kalena haddaan u dhigo, waa shaqsi ku sifaysan Baana samafalka iyo in gacan la siiyo masaakiinta, waana maskaxda ka dambaysa barnaamijyo badan oo danyarta lagu caawiyo kuwaas oo ay baahisay warbaahintiisu. Runtii Yuusuf wuxuu ahaa nin oday oo iska dhibaataysan oo barakaca ah oo waqtiga uu meesha ku hayay, laakiin runtii nin aqoon loo markiisa hore ahaa jiray soo marka dambe ii sheegay ahaa jiray
dadka sameeyay rikoorada iyo qalabka elektrika sameeyay oo ahaa jiray marka codkiisa markaan dhageystay waxa uu noqday cod oo qurux badan oo dahabi oo cod ku fiican wariye cod ku fiican ayuu ila akaaday oo ku soo ceshtay waxaan ka raadiyay YouTube-ka Shabeelle aan ka raadiyay iyo Facebook-ka Shabeelle TV aan ka raadiyay codka ku soo ceshtay waa aan dhageystay markaan codka dhageystay oo ogaaday codkiisa inuu cod wariye uu yahay yaan telefishanka aan imid Shabeelle marka waxaan ku yiri barnaamijkan aw gabadhi soo qabatay gabar waxa soo qabatay la yiraahdo Safiya oo wariyaha Shabeelle ka mid ah soo qabatay horta agaasimaha arkay agaasimaha waxaan ku yiri barnaamijkii aaway gabadhaas u baahanahay gabadhii agaasimaha ay keenay aniga agaasimaha waxaan yiri agaasimaha u sheegay ninka ninka codkiisu waa fiican yahay barakaca la soo wareystay wariyenimo ku fiican yahay ninkan hadday macquul tahay in la tababaro oo wariye uu noqdo runtii agaasimiin waa ila qaatay ninkii aan u dirnay gaari aan u dirnay gabadhii wariye Safiya doontay waa la soo qaaday telefishankana lagu keenay ninku waa wareysanay codkiisa aad u fiicnaay runtii aniga agaasimaha Abuukar waxaan isla qaaday ninkan in la tababaro sidii aan maaragtay ku heshiinay ninkiina iska barakaca u ahay oo iska dhibaataysan mushaarna waa loo qoray tababarna waa loo bilaabay runtii inkastoo waqtigan uu soo go'o corona virus wax soo galgaleen haddana tababar ku jiray fiican waan uu ku guuleystay inkastoo hadda uu barnaamijyada uu qabto ay barnaamijyo kooban yihiin laakiin runtii nin cod fiican oo cod dahabi leh oo warinimo ku fiican oo ahay Yuusuf oo naafa ah ayaa la tacaalaya nolosha 8 ilmood iyo hooyadood waxayna ku nool yihiin kaan barakac oo ku yaala taalada sayidka hoosteeda shaqadiisan cusub ma ahan mid daboolaysa baahida guud ee reerkiisa hase ahaatee waxay u furtay bog cusub oo nolosha ah iyadoo sidoo kalena u horseeday inuu ku dhinaca shaqeeyo saaxiibo cusub Maxamuud Soofaysane TV ga Shabeelle Muqdisho ku xirno IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking degso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking si aad u isticmaasho application-ka fadlan kala soo da Google Play ama App Store-ka ku qoro IBS Mobile Banking kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka hadaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegyada IBS Bank